cabdillaahi aabe kore cusmaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka somalilan maanta hortaga guddida joogtaa ee golaha guurta ee somalilan waxaana kulankaasi ka qabsoomay xarunta golaha guurta ee somalilan waxaana halkaasi hadalka jeediyey guddoomiyaha xogeenka guddida joogtada ee golaha guurta ee somalilan waxaanu tilmaamay dacwad wasiir waa kaaga mahadcelinaynaa imaatinkaaga iyo ajiibadaadna soo ajiibtay halkan waxaa fadhiya golihii guddidii joogtay ee golaha guurtida waxay shaqada sii hayaan inta labada kala fadhi u dhexaysa waajibaadkoodu intaa goluhu xulan yahay inay wuxuu shaqa ahay goluhu uu leeyahay sii qabtaan waxaanu kugu soo dhaweynaynaa halka kan wixii su-aalo iyo adiguna markaad doo warantid xildhibaanaduna waxay ku weydiinayaan bay ku su-aali doonaan haddaan wareysi un shaqadaad qaran ku haysid inaynu iska wareysanno baanu kugu yeedhnay soo dhawow wasiir geestiisa cabdillaahi abakar cusmaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka somalilan waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo soo kala toole waxyaabaha u qorshaysan qaybta jidadka waxaa inoo socda oo gebagabo ku dhowa iminka insha allaahu waan jeclaa sanadka gudihiisa inuu naga dhammaado mashruucii jidka labada gobole sanaag iyo togdheer waxaa kaloo iminka inoo socda mashruucii weynaa ee berber corridor waxaa kaloo inoo socda mashruuc anlas hargeysa bybass oo loogu talagalay in samxadda iyo culayskii magaalada laga dulqaado oo magaalada waqooyiga ka socda waxaa daraasadeedii qacanta lagu hayaa waddada weynay isku xiri doontaa insha allahu somalilan iyo jabuuti ee waddada lawiicaddo sayla fardaha iyo boorama waxaa kaloo aanu gacan ka geysanaa waddooyin fara badan oo dadka communitiga ee somalilan ama dadka shacabweynaha somalilan ay nagala qayb qaataan ee ka mid tahay waddada hargeysa salaaxayna guuxa waddada hargeysa baligubadle waddooyinka kale ay ka mid yihiin waddooyin makaanu bari dhawey toola wax ka qabanayo ah laascaanood iyo kalabayd waddo kaloo iyadu wax lafteeda jirta aan wax ka qabanayo ka bilaabmaysa woodwood laascaanood oo amba gobolka buuhoodle iyo isku xidhi doonta iyo gobolladaa kale ee gobolka sool waxaa kaloo jira waddo iyada lafteedu ka baxda hargeysa ama la yidhaahdo gabiiley arabsiyo allay baday oo lafteedaanu sanadkan dhaweed wax ka qabanay marka runtii waddooyinka waxaan u aragnaa inay yihiin horumarka dalka oo waddo halka tagto horumar baa ka bilaama waxaa kaloo nu qaadanay siyaasada odhanaysa in la sameeyo lagu dadaalo waxaa loo yaqaano accessibility-ga ama inu qof meeshii la gaari karo waxaanu dareensannahay waddada adoon dhammaystirin haddaad jidcadisto ina wax badan noloshii dadka meesha ku noola ay ka qayb qaadanayso ana inta badan dhibaatada ugu weyne na haysata ama si guud caalamka u haysata aan dhowr jeer anugu waan ku dayey oon kana hadlay waxa weeyaan waa shilalka gaadiidka bishii dhoweyd oo keliya waxay nagaga dhintay 22 qof ayaa shilalka gaadiidka nagaga dhintay wax kaloo ay nagaga dhintaa intaa ay leeg ma jirto waxaanu isku daynay in lasoo saaro wareegtooyin fara badan anaga si waafaqsan xeerka wadamarista lagu xadidayo rakaabka saaidka waxaanu soo saarnay in la yareeyo gaadiidka qaar in laga joojiyo inay gobollada u kala gooshaan waxaanu isku daynay in gaadiidka qaar oo gaadiidka ugu tirada badan la dalka laga joojiyo geestooda mudanayaasha guddiga joogtada ee golaha guurta somalilan waxay su-aalo ka weydiiyeen wasiirka shaqada uu haya qaranka ugu mahadnaqaynaa hawsha uu wado boqolkiiba boqol barwaaqatoorana wuu sheegay waddooyin badan buu sheegay aynaan ogeynba meel walba waddu ka keenay maaliyadda meeluu ka keeni doono isagunbaa og iyo ilaahay marka wasiir waan kugu mahadnaqaynaa laakiin dhaqaalaha badan ee waddooyinka maada inoo haya bise meel kalad ka keenaysa haddaa la yidhaha intaamaansan yahay horta inta badan waa dhabo waddooyinku waxay u baahan yihiin lacago fara badan inta badanna waddamada afrika waxay ku helaan waddooyinka waa deeq amba deyn bay ku helaan inagu manihiin dal la aqoonsan yahay oo deyn qaadan karaa laakiin inta badan waynu nasiib badan nahay
wadooyinka aan dhisayno dhammaantood waxna wax laga maalgeliyaa miisaaniyadda qaranka. Waxaana inta badan waxay nagu caawiyo wadamo aanu saaxiibnahay. Iminka mashruuca koridoorka qayb ka mid ah waxay nagu caawiyay wadanka dowladda Imaaraadka, qaybna dowladda Ingiriiska. Marka wax dayna oo aan wadooyin ku dhisina ma jirto. Marka waxaan wax ku helaa waa deeq iyo miisaaniyadda qaranka lacagtan ka helo ayaan wax ku dhisnaa. Waxaa kaloo iminka qayb ka ah Bangiga Horumarinta Afrika oo isagu laftiisa laba mashruuc inaga caawinaya. Waxaa kaloo jira saddex mashruuc oo kale oo isagu lacagtooda bixiyey iyada laftooda ah Feeder Roads oo isaga Bangiga Afrika Horumarinta Afrika laftiisa inaga qaadan. Marka runtii waxaan isleeyahay inuu deyn ma qaadano, laakiin waana deeq iyo isku tashi. Waxaan yareen mashruucan iska ururineyna wax ku dhisno. Xamsad Al Hawrarka Televishinka madaxa banaan ee Star Hargeysa. Hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.